salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dibad iyo daakhalba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, wadaniyadda madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xaaladda Soomaaliya meesha loo rarayo caawa ay marayso iyo xaqiiqa ka sheega ummaddu waxa ay ku sugan tahay hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobnaad 64-ka sanada jamhuuriyaddu ay horta tahay, waa ninka keliya Soomaali galbeed tagay. Dhammaan wixii halgan lasoo maray ilaa Axmed Guray iyo xilligaana baadilka ku tilmaamay Soomaali galbeedna yiri waa dal Itoobiya, isaga oo weliba halgamayaal badan oo Soomaaliyeed jaifeeyey waa wadariyadda Xasan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 22-tan ra-iisul wasaare waa ninka keliya isaguna isagoo xilka intaa la'eg hayo Soomaali galbeed tagay kuna tagay inay tahay dal Itoobiya. Maanta ma naga iibin karaan wadaniyad oo ma noo sheegan karaan? Waa qodob. Qodobka labaad, dekad baa Itoobiya dhici rabtaa, Zeylac ku taallaana la leeyahay 16-kii Juun bay Kenya qabsata dalka Soomaaliya, waxayna haysataa 3 marsood dabiici ah iyo dekadda caalamiga oo Kismaayo. Waxay derbiye iyo xuduudo ka jeexday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga xuduudaha dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa Kenya markaynu ku dirirnay magaalada Kismaayo, ninkii naga soo maxaabiisay ee na soo xirxiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii tagay Kismaayo oo Muna Kachuma uunsiga u shiday iyada oo baddi ay maxkamaddii taallo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa xuduud beeraadka Kenya markaynu kula dirirnay meydka iyaga oo meesha dhooban, isaga iyo wakiiladiisa nimankii Uhuru Kenyatta macawista ugu xiray Bombaasa 10-kii Agoosto 2020, iyadoo meydka wiilasha Soomaaliyeed ay xuduud beeraadka Mandheeriya buulaxa wadaadsan yihiin iyo dhaawaca. Itoobiya badda nacsan baa lala leeyahay, badda Soomaaliya 13-ka sano dowladda Kenya Masiixiga ay haysato awali LFD haysatay, miyaan Soomaaliya ahayn? Miyuusan madaxweynaha u ahayn? Miyaanse wadaniyadeeda laga rabin? La dagaalankii aan Kenya la dirirnay ee gobolka Gada looga saaray waxa weeye cuqdadii iyo cudurkii uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre bay weli nagula dirirayaan ka gobol ahaan. Markaan gobolka ka hadlo, dowladdooda madaxweynaha uu ka yahay Xasan, ra-iisul wasaarana uu Xamse ka yahay, annagu waxaa naga dhexeeya calanka baluuga ah, laakiin wax kale aanan dhisan. Wax kama aanan dhisano gobolka aynu degannahay. In baarlaman laga soo doorto gobolkan waxaa loo diidaa Kenya uu la dirira. Baarlamanka annaguna NFD baa la geeyey caruur iyo dad dhalinyaro ah oo aan meeqaam matalaadeed lahayn, baa ceel qaalow oo gobolka NFD ah lala aada. Markii uu dowladda dhisayna Baagsi qabiil oo ah hebel bay isku reer yihiin baa dowladnimadiina looga saara. Dhammaan waxaa la magacaabo inaanan waxna matala ku lahayn. Waxaan dooranayna aan la arag, waxaana la ka go'doomiyey xuquuqdii asaasiga ahayd oo dadku u lahaa, mid siyaasadeed, mid amni iyo mid bini'aadamnimaba. Midda siyaasadeed, shabaab baa lala dirirayaabay dadka u sheegaan 2 sano iyo barka Xasan joogo, hal gorrada horsaasa iyo hal bistoolada gobolka Gada laba keenin. Ciidamadii aynu xaraynay oo la dagaalanka argagixisada aan u xaraynay degmada Baar Dheere, wixii qaraxa lagu dilay ma ahee, wixii kale meeshii bay weli joogaan 2 sano ku dhadhawaad. Ciidamadii awal difaacayay xuduud beeleedka Kenya waa nala ka raray madaxweynuhu ciddoodu meesha ay jirto la aaday, iyo aaday Yabaal iyo Cadale iyo meesha la yiraaho Ceel Dheer si loo qabsado gobolkan.
oo argagixisada al-shabaab iyo kuwa kale oo dahsoon iyo nabadiidku ay u qabsadaan baa haddana ciidankii booliska ee gobolka lagu tababaray ee gobolku u lahaa loo rara. Maqoladaas annaga wadariyad noo sheegan karta kow dhinaca siyaasadda maamulka la yidhaahdo Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka jiro iyo maamulada la midka ee aan ka midka ahayn waxaa la yidhi iska jooga, taasoo macnaheedu uu yahay maamul ma jiro. Haddii maamul la waayana haddee dadku jaantaa raban buu noqonayaa. Waqti dhaaf sanadkii labaad ama saddexaad baan ku soconnaa. Waa dhinaca siyaasadda oo doorashadii iyo hankii raggu lahaa iyo wixii laga rajo qabay oo isteedkii ahaa la lahaa amay qoris dhiib noqotaa waxaa weeye sidaasaa naloo ka go'doomiya xagga bini aadamnimada. Fatahadii iyo nasiibooyinka dhacay oo laba sano isku xigto guyo dayr isku xigta ah 2023 ka dhacay ay ku dhimatay in ka badan 70 qof, ay ku go'een buundooyinkii warina lagu kala go'doonsan yahay degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo wax looga tacsiyeeyey iyo dowlad u soo gurmatay male wixii xuquuqda aynu u lahayn oo ana aadamnimo aha ana amni aha ama qalab aha ama hub ahaana waana la ka cuno qabateeyey hay-adaha samafalka kama shaqeeyaan gobolka anagu aan joogno. Sidaa awadeed helqaaf weeyo in caawa Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyad Soomaaliyeed iyo ciid la difaacayo uu sheego inuu sheego bad la difaacayo iyadoo baddii kudhaa Kooyaano Buurgaabo Kismaayo la haysto iyadoo gobolka Gedo Kenya maxaad uga saarteen nala ku colaadinayana dowladnimadii Soomaaliya aynu ka go'doonnahay oo waxaan dooranay iyo wax naloo soo diray oo na deqaminna aysan jirin. Intaas waa inta wadaniyadda iyo labada nin oo ninna uu ahaa ninka badda Soomaaliya jubbooyinka Kenya siiyey in adeeradina ay ka iibiyeen, midana uu ahaa ninkii derbiga xuduudda Buurahaawo ka qodayay 97 magaalo oo balad xaaway afmada u dhaxaysa laga qaxay oo gubtay. Waxa weeye 9 bilood ka hor bay ahayd muftigu weynaa caanka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi Cali oo la dhashay Sheekh Sheekh Cabdullaahi Caligii tafsiirka radio Muqdisho ka akhrin jiray Ceel Cadde markii lagu dilay. Dhinaca kalena ahaa saldanad soo jireen ah oo beeshaan kafac kafac saldanadu ahaa magaalooyinkii iyo isgaarsiintii shirkadaha iyo ummadda noolasheedina ka ayaa baabisay. In markana la yidhaaha Abi Axmed Baardisoo ka hadlayo Sayl Cabaa laga difaacayaa yaa loo sheegayaa waxaa haray Masar iyo Itoobiya. Itoobiya markaynu ka hadalno dowladda calankeedu annagu uu noo suran yahay wixii aan ka weynay bay noo gashaan dhihi karnaa, hadday tahay amni iyo hadday tahay darisnimo. Masar iyo Itoobiya in la isku ballamiyo oo caruurtanada lagu dhex dagaalamana cidna ka yeeli aan mayno. Waxa dagaalamaya oo caruurtooda difaacaya waa annaga. 1993 bay ahayd Cabdalla Masri markii buundada dowlad loo soo diray oo aynu ku dirinay itixaad, mar kale maxaakiin, mar kale Al-Shabaab, mar kale Al-Al. In marka xilligan Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abow Oromo iyo wiilal Soomaali ah laga soo ururiyo oo laga dhoofiyo garoomada Gurceel, Baraxley iyo Doolow oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu intaas agency uu ku yeeshay aan ku celiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu wakiilna ku leeyahay garoomada Doolow, Gurceel iyo meesha la yidhaaha Baraxley, koonfurta Gaalkacyo. Waxaa laga dhoofiyaa oo Xamar iyo Kismaayo lagu tababarayaa, la rabaa Masar inay tababarto, Itoobiyana loo soo adeegsado dhalinyaro Afrikaan oo isugu jira Soomaali iyo Oromo. Dhinaca kalena kuwa iyaga la saaxiibka ahaa argagixisada ahayo Daacish iyo Al-Shabaab iyo Al-Al baa meel walba taagan oo iyaguna ay Masar hoos ka hubaynaysaa. In marka xuduudaha aan degannahay iyo xaafadaha naga inta laga gudba gabdhaha iyaga bamba iyo miino iyo qarax lagu laayo waa waxaan haddaba u taagnay. Masarna meela ka kaashanna iyo magaceeda unbaan naqalnaay aqoon uma lihin, laakiin amniga cidda hadda nala sugayso waa Itoobiya. Wadaniyadna halkaasaad ka joogtaan waxaynu leenahay hadday Masar iyo Itoobiya noqoto iyo hadday madaxnimada Xasan noqoto, gumaysiga Itoobiya dhaamo madaxweyne Xasan
inaan madaxnimo u hoos joogno waxa dhaama inaan gumeysi Itoobiya u hoos joogno sababtoo ah tahay Xasan Qabiil buu noo eriyayaa ugu go'doomiyay baddi chubooyinka Kenya u siiyay Nacayb Qabiil ba ka buuxo mar hadduu Nacayb Qabiil ka buuxo oo wasiirkiisa arrimaha dibadda fiqi yahay oo taliyihiisa booliska nabadsugidda sanbalooshe yahay waxa ammaana iyo aamin ah la dhexmari karaba ma jiraan in marka aqaliyadda wadaniyadda ah oo uu Xasan sheeganayo ummadda Soomaaliyeed laga gadayo wax jiraaysanayn hal ogaada. Asalaamu calaykum.